aniguna waxaan iska tegayaa qorinugudu aan jiifsanay mar haddee wada jiifsatay ha la qaybiyaa ajandaa. Ajandaa marka laydiin qaybiyo iyadoo la qaybinayo day dhegaystana, ajandaha marka laydiin qaybiyo waynu iska kala tegaynaa. Kow, waxaynu u diyaar garoobaynaa ciiddii ay jiidmay. Hala isdhegaysto, waxaa intaa ii raaca. Odaygii maxamed oo axmed waa howlgab buu soo gudbiyey. Waan fadhiistay buu yidhi, waxaan jeclahay isagu goortuu dooraha yimaadee inaynu ka aqballo istiqaalada. Waa taag dareeyey aniga qudhaydu waxba kama dambeeye. Malaa dhowr nin baa dhunay wax iyaga hadda meelaha cawil iyo sulex mayso. Sulexna buura buu iska jeifsaday. Aniguna waxaan iska tegayaa qorinuguda aan jeifsanay mar haddee wada jeifsatay. Ilaahay kama dhigay, ilaahay cafiya caafimaad hayna siiyo, ilaahay cafiya caafimaad hayna siiyo. Ilaahu roobku waa nagu suqul buu ahaaye, noo kordhi ilaahu, noo kordhi raxmaadkaaga ilaahu noogu roonow. Gacanta dadaalla taago inta ogol in maxamed nasto lagaa inaa ka aqbashaan. Ayaa shan iyo afartan baa ogolaaday, saas labana waa diiday. Cid ka aamusani ma jirto, sidaasay sax ku sax ku tahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Bacda alciid waa inoo bacda alciid shirki waa inoo xidhanyihin. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.